kuwa aan alla dartii u jeclahayow su'aal baan wadaa oo idinku socotay idinka miyaad u xiiseen la kulanka alle miyaad u xiiseen janno cabirkeeda uu leegyahay cirarka iyo dhulka taas oo loo diyaariyey kuwa dhowrsoon ee alla ka cabsada haddaad tahay mid u xiisay allah subxaanahu wa tacaala sidoo kale allah subxaanahu wa tacaala wuu u xiisay la kulankaaga wuxuu yidhi nebigeena muxamed sallallahu calayhi wasallam qofkii jeclaada la kulanka alle ilaahayna wuxuu jeclaadaa la kulankiisa allah raxmaanka ah xadiisulqudsi wuxuu ku yidhi addoommahayga wanaagsan waxaan u diyaariyey waxaanan ili arag dhegna aysan maqal qalbi basharna aanan ku soo dhicin soo ma ahan wakhtigii aan isbeddeli lahayn soo ma ahan wakhtigii aan nafsadaheena ku noqon lahayn oo aan u diyaargaroobi lahayn la kulanka alle kaasoo ina abuuray marka hore haddana aan xaggiisa u noqon doonno jalla jalaaluhu jannada dhexdeeda ma ahaanin murugo ma ahaanin xaasidnimo isnacaybna ma ahaanin jannadu waxaa ahaaday dhexdeeda nimcad iyo wanaagsanaan maxaad diyaarsatay si aad jannadaasi u gasho hadduu midkood ku weyddiiyo nimcooyinka jannada waxaad ku tidhaahdaa waa nimcad lagu daray nimcad waxaana ugu sarreeya dhammaan nimcooyinkaasi aragtida wejiga allaha kariimka ah naxariistii nabadgelye xagga alle ka ahaatay dushiina ha ahaato walaalayaal